كون كان آدمي جوجا قفك استا كربدي سيو كسكي سو هلا ياهو دتكو وكلمان هدي آت كلو لعتو هلا بودن كشه كالنت هذا كقعدو دتكو وكلمان وحي كلون أكسن قاربا كهانا يه هك سو من دقيست دتكو وكلمان انت سوا كفتن واني مركن نكسو دواد حبنتي كلمان وريانه كلماني حلي وان ريوضي اريا هير وقوي مسيح داش ما تهر دادب الله دان وار عبدالله ولانك مهم درنا دبابي هدي او دان بابي استغفر waraadaha naga raro qoyn lama ilaahde Soomaaliland bana leeyahay walwalka naga dhexgelin waxaan ku riyooday madaxweyne farmaajo ka jawaabaya gabaygi faarax nuur ee shalay muuse biixay tiri haddii xalay madaxweyne farmaajo waa gabay horta gabay iga dhigaysa waxaana uu yiri muuse uu inaadeer amarkii labadeena abi axmedina soo faray hadaad oo fiin weydo oramada joogta hargeysa hadii uu amar siiyo ayada kugu aada odaygii jijiyaadiyo sidii ina ilaybay ku afduub hayaan asanamtiina ma hayside arintaa ha iloobin walaal ya madaxweyne farmaajo muuse biixiyo minaadan caleema qoyan igu soo dhaweynin waa ka shalaaya miyow ka wada waraadheer war ma haysaane reer hargeysoo dhan waxay ku heesaan muuse biixi hadaanu jirin waanu jabilahay muuse biixi abdi xildiin nimay u may dheegi jiray lan walba waagu sanbaradan bukoode handaraabka lagu qabsadeen ma reer hargeysa war shacabka soo leysanaag budlaana ma raacsana soomaaliland ma raacsana war reer buulaba jubada hoosana ma raacsana gadana ma raacsana xaguu raacsan yahay buule ciid ana la geeyay miyad iraade hadda joogta buule misna aad baxsa weydo baynaba la taga hayee axmed waran loo gabagas bamaday isaaqa ku soo dhiibay war lafta garan mar hore ari baydhow iyo inay muqdisho jidkan dhahay hureeyaa waana ma horeyna madaxweena waaraba jidka u dhaxay jawri beladoyne meequla waa la furaya madadka marabaad qaade war wax ma ogidine maanta hargeysa waxa ka dagay wasiirki maaliyadda Ethiopia axmed shido war beeda sheegi shida ciidanka asluubta uu ka dirsan yahay war mataliye shuba xilka laga qaade war adiguba shuba warka naga dhageysa wariya hadda waxa loo maleeynaa Ahmed Shido warkii Muuse Biixi shala ka soo yeeray inuu leeyahay war waxaas aan laga maqalo soo dhaweey madaxda ku imaaneysa warada Soomaaliland waxba looma yeeriyo war cirri Facebook uu ka baqayay Muuse marar uu aqbali laa bad dugsi Qur'aanka ay ugu adkaayeen maando war waa marantiin Muuse Biixi waa mujaahidasan am ka tirsanaa jiray war hargeysa warka ma haysaane aniga ka warame wasiirki wasaaradda wafaafinta Soomaaliland yaa gaasimi guud ee wasaaraddaas baa gacanta isku la tagay man baashanayna iyo waa goosan ina ma isku dagaale maya he farmaajo hadho waayaan iyo inay ma hadho waayno iska galeen halka aale warurka haniga dhex gelinada dhageystay sida ay isu dilayeen ayay dhalinyaro kala qabtay war dhalinyaradaas ma hay Facebook live u soo gelin waayeen aan la socone war walmooshii dastuurka qabay way ma dhamaatirin horta hadii ay isfeereen oo hubla su qaadan waa astaan nabadeed waxaana hore loo dhahay wqooyigan wax waajiraad waxna jiidkay ku soo jiraad wqooyigan wax waajiraad waxna jiidkay ku soo jiraan haye war haan niil rowaan ba dib ka gabne haan hada jiidka ka jiraan aad sheegaysona ma ii abdulle maday isaaqo adna haantiyad bilaabato waxay kugu fugate warnimay war ma haytana shabeela hoose geega geed dagaal hayti ya maday isaaqo ma geedka kala maanaad bariga dagaal hadana keentay war dagaalka sadhi kala maan ino ogiin aniba oga dor war ko odhagan sida halay iyo inay geega ba eel saliini dagaalka dhii boriyoolay dagaalka dhii haawo aad dagaalka dhii waana may baan dhahay dawladdu iyo ay shabaab antaas iyo inay meel ka badan ba wal iska reegmaya leeri tii anga dorana in eel saliini ka dhii boriyoolay nafti aan gureebta buuntidina had wal dumiya leeri wal saliid kan mal mar walba la leeyo lagu diriray ma saliid baa laga helay aryaadaha dagaal iyo dilnooma cusbe buundooyinka xay u dumi hayaan dadku heesu gudbe horta shabaab buundooyinka ay dumiyaan mariday u dhaliishadaan iyagana horta buundooyinka ma ku ciibaadeysaayeen wardada xayawaan qarax ku xiray ayaa leedahay maxay buundo u dumiyeen warwarkii hore war soo dhaafiye dekedda weyn ee muqdisho oo adeer ma biidhi walba la wareegtay maxanshuurti al shabaab laga dhaafay madda ka taa la xiray ha tirheen artaabda abdullo bilaash aan dirfo hayta majkuus mar hore dekedda ku reebi waraadha waa fudulaateen bira culus oo dekedda yaalay oo dawladda mareykanka uga tagtay hadda ka horna shirkado iyo dad madaxo waaweyn oo inay qaataan raba laga reebay ayaa la raraabaa la yiri hadeer buundadii baardaari la kusoo biyeelay bal maskara baan baa
loo qaataa xildhibaankii hore furux jaamac maxamedna wuxuu yiri boosaasa loo raraa war bilalkaas dhiibi wal miya soo dalbatay war madaxweynaha soomaaliya markuu xilka qabtay wuxuu yiri hanti qaran la iskama qaadan karo haddaan intaa loo wadaa hee marka warkaas waa isbedelayo maalinta weetana waxa la dhahayay istaadiyo muqdisho dhexdiisa la dhisanaya waxa kale la yiri xaruntii milishii bay baad qabad wala kala goos goostay guri kale oo badan oo lagu habsadeena waa jiraan hal kala booba miya la yiri la xisaabtami maahe warna miya uu kala guura la ka jiraa laari lan walba gurigu Soomaaday ritis burbursooy he war waxa saaxiibtii lama hawa caadadiin war hantida qaranka waa la ilaalinayaa duufanti doorashada soo dhug kala guurka kaambeen la ka galahay ana mayba deega jiray waa kala guurki war ma Soomaaliyana la qonsade waa sidaad u qaateen ana waxaan maqli jiray waa kala hufki iyo kala hadinti war waxa la yiri inay uun ka dhacaan labadii ku dhameysto isku dhaarsada jeer hadii uu mid dalbaahiyo dadka dhiri bareer ugu jiida dhafoorka midna ayar isdhuuba korna hawsha ka dheehdo iyadoon dhuganaynin taladii ka dhaxaysay waxaanay islaamin yaa midkii dhakanaa dibka looga cabta ha taas runta way koono holi lendiri furi kan kaan holi lendiri ka fadhaydi war anigu fadhe fadhedaad ma aqaane waxa lagu sheegay ma fahmin haye waa farmaajo khayr iyo fahan war wax jira lama socotiine maanta gudoomiyaha gudiga doorashooyinka madaxa banaan xaliima yare iyo wefdi ay hoggaaminayso ayaa boosaasa ka dagaalay ardaniyow iska raali ahaa xaliima yare kuma imaano duqdaanu tifoobay qabtaa war gudoomiyaha gudiga doorashooyinka xaliima yare meesha maanta ka dagtay waa dhuso marab war doorashii dad banaa idaa ka gudinay toojiifta ma ilaa qabado hayte geema ka walan doonta hargeysa ka dagtay al qalad marjuuca la yiri war gudoomiyaha maxkamada ciidamada general shute arya cornel sultan maqli jiree ma daa general ka dhiga ho dalacsiiyay war kuwa kaliita jana watay ka mudan war warka anaga dhex gelinin general shute wali waa ku sii cilcelinayaa maanta war weyn buu sheegay wuxuu yiri walba shabaab ayaa haraysan ma idinku kala riyaaray alaasay walba ma shabaaban sharubaa wees taaga miyuu yiri cornel kama kala maana dalacsiisay ciidanka asluubta wuxuu amar ku sii inay wax ka bedelaan hab dhaqanka ka jira xabsiga dhexe maxaa business ka fufakanaysa miyuu ka xanaaqay yaa qaraab life ka soo gala xabsiga dhexe la yiriye war waxa la yiri shabaabka xabsiga lagu xiray ayagoo shabaab ay ka soo baxaan war adal miyaan dhiga laga subin war dhaqan cilmi looma sameeyo war xabsiga dha general bashir goob ma hooseeda uma aha war heligii general bashir goob maxaa business xabsiga dhexe gowareys ma jireen warka sheegaysiin waa eedaysiin general shub oo ah nin laandheera ayaana joogo idin maqlay war house laandheere iyo wadadii afgooyoon ee hamaran dhahayti hurooyay arriyadaha heer xabsiga dhexe waa heeseena la yiri waxayna dhahayn bashir goobala aanayba bashir goobala aanayba war ma isiin wari yiraahdo kulmi afgooy lagu dilay dawladda mareykanka ka tacsiyeeday laakiin dawladda Soomaaliya tuu kama dhihin war maraya twitter-ka ku qoray mid walantay arriyadaha hore waxa loo yiri nin walba inta hilibkiisu ku jiraa hilkiisu ku jiraa xad u la yaabaysiin marka ma mareykana nooga dhawaada dawladanada war dawladdu ma goraaso geed sarwaaba leere arriyadaha qurba joog iyo mareykan nooma kala sokeeyaan war oodka dheer kuma dhaxan tirto odiyashina kalmaan waxba lama socotaane allaad kibri xal waa bayse kooxdi liverpoolna hal iyo waraa lagu dire hadda sanadkii labaad ee xariira ayaan u maleenay champion ka qaadan laad kibri war jeega herkan xulo war naga tagta jabe war adeer oo bacdi surwaalkaas kaga bixin leedo arbanoni wax ka muuqada surwaalkan kor u cisay oo ka dhicina war war ma haysane madaxweynaha turkiga maanta waa hadlay wuxuuna yiri militariga suuriya hadaan ku arko gobolka idlib cagtaan marinaya ruushkana waxaan ugu digaya wixii ciidanka jooga siiriya hadda inuu ka qaato marka waxaan isleeyahay halka waxa ka soo socda dagaal culus haa ku wareeriha maadiga xamaali lahaay war ardugan shabaabkaana wareeriyey ma dhaw cagtaan marinaya dalalkii aasaasaa laga rabaa taas war digtoor shaakir markii xaaladda ay ku xumaatay suudku waa iska bedelay qamisku ku laabtay war axmed madoobe ba dhoblay waa ka baaqday mugga dhex loo galay ciidankiisi xaad ka sheegay war diyaarad qaadu waa la yiri war xagee ka baxday kayidi war danaba la geeyaa la yiri war wixii dhibaanaga ka qabanayna ictiraaf la siiya war bk maanta hargeysa maxaa lagu soo dhaweyn waayey war soomaaliya rabaa uu yiri war bay wuxuu joobayniyow war waad marantiina u kala wada meesha qaranka soomaaliya idiima baahne yaad war yaad waxaan ida darada aad wadaan meesha ka qaadan idin leeyahay ayay koofid iska dhig war yaad muranka iska daaye wadankiina u shaqeeya war xishooda war xishooda
كتبك وسيلين وريا ولا عبد الغني برهان كناي مسكين قارتي كنوفتين ورنا قتلك من ماذا هو مقدس ولا يقول استغى سما الله هو مقدس هدي أتكون صبتها يفلن شانل كان سبسكرايب صار على مدى رمبلال كان فرسي كوسو جيران فيديو يد أما مقالات كلام إيه عن دومني أما عن هذا ربنا إنا عن دومنه شهر ده أصيفة في لنا وذاك صاحب ده هدي أت فعلا قبتنا كم منطقة هوسة نوصل